gudoomiyaha garab ka toosinta iyo cadaalada ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Borama oo maalmihii u dambeeyay si weyn looga sugayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama yar iyo weyn waxay saaka wafdigan si weyn ugu soo dhaweeyeen deegaanka Goraya Awl kuwaasi oo u soo galbiyay gudaha magaalada Borama gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir dadweynaha ku dhaqan magaalada Borama waftigani umay kala hanin saaka kuwaasi oo saakaar wartii horeba albaabada isku dhuftay guryahooga mid kamida dumarka saaka aroortiiba guryahooga xiray ayaa telefishanka Star weydiiyay sababta ay saaka gurigeeda u xidhay intaa kadib hoggaan hoggaanka garabka toosinta iyo cadaaladda iyo waliba mowjada dadweynaha ayaa gaaray goobta loo asteeyay in wafdigani ku hadlo ugu horeyn madashani waxaa ka hadlay Sultan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah madax dhaqameedka ugu waaweyn gobolka Awdal badi mas'uuliyiinta ugu sarsareeya garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo ayaguna dadweynaha goobtaasi kala hadlay waxay dib u xasuusiyeen garabkoogani iyo weliba xaaladihii uu soo maray cadaalad darro waan u soo joogay maalintii Axmed Muumin cadaalad darro laga galay goob joog baan ka ahaa barlamaadkiina waan maqlayay cadaalad darro ma shaqaynayso Axmed Muumin hadduu khalday intaas ummad isma soo baxdeen intaasoo ummada wax soo saaray cod baanu doonaynaa buu yidhi ciro intan cidda ka cod badan halkee ka imanaysaa maanta Borama ma cid baa ka maqan dadkii magaalada lahaa ma joogaan dadkii u dhashay ma joogaan kanaxow nafta waa bacda ticiyata islaam runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta farxad bay ii tahay waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustanbeedka cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd cabdiraxmaan wuxuu leeyahay boqolkiiba toddobaatan in ka badan dadka codeeya waxaan leeyahay axmed muumin seed wuxuu leeyahay boqolkiiba boqol dadka codeeya gobolka awdal iyo boorama magaaladii boorama cidmay harin waxa weeye waxaan dadkii oo dhanba waa kaasay noo soo dareereen waxaan uma hadnaqayaa dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladan soo qabanqaabiyey dhinac walba ha noqoto waxaan dareemayaa maanta farxad farxaddii igu weynayd garabkii aanu ka nimid ee ciro soo umayna maan muusoo kuma dayn wuu ku daayay kaansila garabka toosinta dheemantii halkanay ku jirtaa dheemantii dheemantii halkanay ku jirtaa waxay idin soo saaray dareen dhaba waxay idin soo saartay doonis dhaba waxay idin soo saartay inaad tihiin dad cadaalad iyo wanaagsoon inaad tibaasata run ahaantii raggiigii horeeyba hadal soo gebagabeeyey oo dhammaystiray laakiin cadaalad darro meel ma gaadho sanadkan maantaana waa soo abtiristii iyo gebagabayntii tallaabooyinka cadaalad darrada ee ugu dambeeyey in la gebagabeeyo idinkaana noqonaya gudintii lagu soo abjari lahaa tallaabo dambe oo cadaalad darraa oo dalkeenna ka dhacda ugu dambeyntii makarafoonka waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Axmed Muumin Seed iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee aanu gudoomiyaha u ahay runtii waxay tahay fariin cad u tahay oo ay fariin u diraysaa hiiliska iyo siiliska adila garab taagatiin marka saadi la garab joogtaan walaalayaal maanta waa maalin qiimo leh maanta waa maalin weyn maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kurmi jiray
baraha nuucano kala way ka duwan tahay waxaad ogtii walaalayaal xisbigii wadani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiina iyo awoodiina iyo dhaqaalihiina iyo juhdigiina aad ku soo saarteen maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa bartaa madowna waxaan u bixiyey waxaa ku soo biiray dad aanan u haybahayn waxaa ku soo biiray dad aan la jeclo u lahayn waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray taas waftigani uu hoggaaminayay guddoomiye axmed muumin seed ayaa sii joogi doona maalimaha soo socda magaalada boorama kuwaasi oo kulamo gooni gooniya kula yeelan doona salaadiinta odayaasha haweenka iyo weliba dhallinyarada magaalada boorama marka la isku soo xooriyo soo dhoweynta maanta ee garabkani toosinta ayaa jawaab adag u noqonaysa siyaasiyiin muddooyinkii u dambeeyey sheegayey inaanu taageero ku haysanin axmed muumin seed gobolka awdal ee somalilan